Mahamudi ko oo ah imaam waxa uu hoggaaminayaa mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha ay xaaladdu ku xun tahay ee waddanka ku yaala garbeedka qaaradda Afrika ee Mali. Dadka dibadbaxyada sameynaya oo aan ka cabsanaynin cudurka safmarka ee coronavirus ayaa ololahooda ka wada guud ahaanba waddanka Mali, iyagoo dalbanaya inuu xilka iska casilo madaxweyne Ibrahim Keita. Arrimaha ay shacabku ka cabanayaan ayaa waxaa ka mid ah musuqmaasuq adeega dowladda oo aad u liita, iyo weliba wax istawamarin dhinaca doorashada oo horseeday in lagu shubtay codad. Dhammaan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaa u midoobay inay ka soo horjeesteen madaxweynaha, waxayna abaabuleen mudaharaadyo, laakiin dadaalkooda waxba kama suurtoobin mana aysan ku kasbanin dareenka shacabka. Hayeeshe Maxamuud Diiko oo ah imaam ayaa isku duway 10,000 oo ruux, kuwaasoo waddanka oo dhan gilgilay kuna qasbay madaxweyne Keita iyo golihiisa wasiirada inay wada xaajood ku dhawaaqaan. Dibadbaxyaasha uu imaamkani horkacayo dalka Mali laguma arkin muddo 10 sano ah, waxa uu door muhiima ka ciyaarayaa caqabadaha uu markan ka gudbilayahay madaxweynaha Mali ee mucaaradkiisu u maaro waayeen. Imaamku waxa uu muuqdaa nin tamar iyo fikrada badan u haya sidii wax looga bedeli lahaa habdhaqanka dowladda. Waddanka Mali ayaa wajahaya dhibaatooyin aad u waaweyn, iyadoo xitaa ay ka howlgalaan ku dhawaad 15,000 oo ciidamo shisheeye ah. Waxaa sidoo kale la geeyaa gargaar bini'aadanimo oo aan weli laga dhagin. Imaam Diiko oo hadda siyaasadda ku cusub waxa uu ka soo jeeda hoggaamiyeyaasha diineed ee aan awoodda badan ku lahayn waddankaas ay muslimiintu u badan yihiin. Awoodda uu Imaam Diiko wax ku abaabulay ayaa sababtay in xulafadiisa dhinaca siyaasaddu ay fursad u helaan wadahadal ay la galaan xukuumadda. Maalintii Talaadada, hoggaamiyeyaasha dowladda Master Keita ayaa la fadhiistay madaxda isbahaysiga mucaaradka ee magaciisa loo soo gaabiyo M5. Laakiin 2 maalmood ka hor xilligaas waxay kulan la yeesheen imaamka, iyagoo ogaa in tallaabada uu qaaday ay tahay mid aad u saameyn badan. 10 sano ee ugu dambeeyay ayuu imaamku door weyn ka qaadanayay nolosha shacabka, laakiin maanta wax intaas ka weyn ayuu u qabanayaa. Bishii Abriil ee sanadkii 2019 waxa uu abaabulay mudaharaadyo khasab ka dhigay in shaqada laga eryo ra'iisul wasaarihii xilligaas. Wuxuu soo caanbaxay sanadkii 2009 kadib markii loo magacaabay madaxa golo Islaami oo heer sare ah, markaas uu hoggaanka u qabtay dibadbaxyadii xilka looga tuuray madaxweynihii xilligaas Amadou Toumani Toure. Arrintaasina waxay xaqiijisay doorkiisa caanka noqday ee dhinaca diinta. Imaam Maxamuud waxa uu gobolka Timbuktu ku dhashay bartamihii sanadkii 1950-meeyadii, markii si horena waxa uu ahaan jiray macallin dhiga luuqadda carabiga. Markii uu waxbarashadiisa ku soo dhammaystay Sacuudi Carabiya, waxa uu imaam ka noqday masaajid ku yaala xaafadda Badalbagu oo ka tirsan caadimada Bamako. Waxa uu sidoo kale ahaan jiray xogayaha guud ee ururdiimeedka ay dowladdu aqoonsan tahay, wuxuuna xilkaas hayay ilaa markii lasoo afjaray xukunkii halka xabsi ahaa muddo 30 sano ka hor. Inkastoo wax uu ku soo bartay dalka Sacuudiga, haddana Imaam Diiko weligiis ma uusan taageerin nidaamka loo yaqaan wahaabiga ee ka jira dalkaas. Maanta waxa uu ka dhex muuqdaa xasaradaha siyaasadda ee dalkiisa, wuxuuna rajadoon u yahay dadweyne aad u fara badan oo u xusul duubaya sidii meesha uga bixi lahaa madaxweyne Ibrahim Keita. Sanadkii 2013 waxa uu imaamkan xilliga doorashada taageersanaa Master Keita oo markaas u tartamayay xilka madaxweynaha. Madaxweyne Keita waxa uu ku oleynayay inuu dalka ka bixin doono xasarada culus oo jiray 2 sano ee xilligaasi ka horreeyay. Ballanqaadyadii uu sameeyey Keita ayaa u sahlay in doorashadaas iyo tii xigtay 2018 si weyn uu uga guuleystay musharrixii loolanka adag gelinayay oo lagu magacaabo Somali Cisse. Laakiin maanta madaxweynuhu waxa uu dareemayaa cadaadis xoog badan iyo go'doon siyaasadeed, halka Master Cisse ay afduub ahaan u haystaan kooxaha mintidiinta ah ee jihadoonka ah, kuwaasoo gacanta ku dhigay xilli uu bishii Maraj olola doorashada baarlamaaniga ka waday deegaana miya. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24. Markasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook,
يوتيوب يسو كلا تويتر سيادنو قطو قفكو غو ريا ايدا ودا موقالا ديدا انسو قلنو فضلا سبسكريب سار جنبلا الكريق برتي دا يوتيوب سيدو كلا لايك يو فلو كلفو برتي دا ان كلا نهاي بيج كا بدا عصتو نفو تيفي وويلكا وحا اتريسو.